walida wada barnaamijkii waxaan ku gudbi jirnaa baraha bulshada waan ku soo qaadano sheekooyinkii ama waxyaabaha ugu hadalay inta badnaa toddobaadkii la soo dhaafay qofka sheekada noo soo qoray wuxuu leeyahay qof dumar ayaa ama naag ayaa mar walba waxa ay masaajidka dariska ah oo laga adimo waxa ay ninkeeda ku tiraahdaa alla muadinku xaaji cod macaana sheekada hore waay ku dhihi jirtay alxaaji muadinku cod macaana ninkeeda hadalkii ayuu aada u dhibsaday habeenkii dambe cishihii kadib ayuu xaafadda saaxiibkiis khamiisii cimaamad kasoo qaatay intuu soo istaagay geed guriga u dhow kadibna wiil yar ayuu ku yiri heblaayo muadinka masaajidka dariskiina ah ayaa ku wacaya ku dheh yani inuu tijaabiyaro moogta waxay samayn leh le maal walba ninkan waxay ka badbadaysay masaajid muadinka hebel waa cod macaanya iyadoo ordaysa ayay soo baxday oo leh asalaamu calaykum sheekh cabdi intuu ul qaatay ayuu shan ku dhuftay waana cararay iyadiina waa iska soo carartay iyadoo aada u yaaban oo waxay samaysala ayuu guriga kusoo laabatay habeenkii dambe ayuu ninkeedii yiri heblaayo wadaadkii aada codkiisa jecleyd ayaa caawa adimayee maqalhee say tiri doofaarka codka xun iga daa warkiisa naagaha iyuu dilaa ayaa meelahaas laga lahaay muadinkii masaajidka ayaa meesha staagina kadib maxaa ka raacay marka hadda waa isnacsiyey muadinkii iyo gabadhiisii waa isnacsiyey asaga wuu ka maseeri jirin oo allah sheekhu cod macaana allah sheekhu cod macaana saasiyadaa ku kici jirta asaga habeen walba in waxa lagugu soo celceliya moqta lafsarka shaka kala imaanaya waa dhibsanaysaa ha maxaa meesha ku jira isleed timir lafa ku jirtaa lbaa moqta aka